بسم الله الرحمن الرحيم وما ستي تي في قرنكا سيداد ما انت اركتان دولده iyo xukuumada danqaran maanta waxay ku jirtaa bandhig wax qabadkoodii labadii sano la soo dhaafay waa qaab cusub oo bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan dawladdu ku gaareeyso ku barayso wax qabadka ay u hayso dalka iyo guulaha la gaaray sidaad arkaysaan ruti dawladda danqaran waxay sameysay guulo waaweyn ayay sameysay ka sameysay dhinaca amniga oo kulligana ay noognahay magaaladan iyo sida ahaan jirtay iyo hadda sida ay tahay ay ka sameysay dhinaca dhaqaalaha oo anigu aan ka mid ahay wasaaradaha dhaqaalaha waxay ka sameysay dhinaca arrimaha bulshada oo aad ogtihiin in jaamacado badan iyo iskuulo badan 6,000 oo macalin oo dawladdu ay qarashkooda bixiso oo iskuulo free u dhiga ummadda ay sameysay guulahaas waaweyn ayay diblomaasiyadda aad ogtihiin ayay guulo waaweyn dawladdu ka gaadhay marka annagu ka qayb baanahay wasaaradda beeraha sidaad arkayseen buudkayaga waxa presentations baan idiin samaynaynaa wax qabadkayagii waxyaalo aad u waaweyn baanu beeraleyda soomaaliyeed u qabannay labadii sano ee lasoo dhaafay oo ay ka mid yihiin inaanu horumar ka samaynay dhinaca irrigationka kinaalo badan loo qoday cagafyo la siiyey waxbarasho iyo training la qabsiga cimilada la siiyey abuur la siiyey yaambooyin la siiyey lama wada gaadhin laakiin waxtar weyn ayaanu u haynaa si guudna inaanu wada gaadhno annagoo iskaashatooyinka u marayna ayaan waxaan soo bandhignay horumarkanaan kuu sheegay ayaanu samaynay labadii sano ugu dambeysay dawladda danqaran waxay leedahay wax la dhaho commitment sheet ama cahdiga waxqabadka wax la dhihi karo oo sanad kasta iyo bil kasta quarter kasta bil maaha quarter kasta saddexdii biloodba mar milestone baad leedahay wax la rabo inaad fuliso oo qabato ayaad leedahay marka dee kuma soo koobi karo waxaanu qabanay laakiin haddaad hadda buudkayga tagto ama meeshaan leenahay presentation ka socdaa waxqabadkii ugu waaweynaa ayaad ka arki doonta fariintaan u diraya ugu weyn waxa weeye annagu dawladdii Soomaaliyeed baanu nahay wasaaraddii beeraha ee loo xilsaaray beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed inay wax u qabato ayaan nahay waxaa naga go'an inaanu si adag u shaqeyno annagoo awoodayada iyo awoodda maaragtay beesha caalamkeena taageerta isticmaalayna waxaanu doonaynaa inaan idin soo gaadhno dhibaatooyinka idin haysta ay ka mid yihiin maaragtay waxyaalahan climate change-ga laga qaaday ama fatahaad ama abaar xanuunada ama dulinka cuna beeraha inaanu wax kala qabanno inaanu qalab wixii aan u heli karna siino inaanu cilmiga beeraha u gudbino wax barno si ay ula qabsadaan xaaladda beerahooda xilliyada la beeri karo xilliyada aan la beeri karin hawlo waaweyn ayaanu wadnaa oo aan u ballan qaadaynaa insha allahu tacala beeraley somaalia isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimanimis 50% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima